وزيرك هو دوح برشاد يسانس كا دكتور أحمد بوحنا وهل يقدمي حفيز كامتحانات امتحانات أحمد فارح يا سما ما أمرك حسابات كا كامتحانات كا عبد الرحمن محمد أحمد أيا سير اسمي وقودة واقع ينير سوقة بقبوبين دماء بامتحانات كي شاهدك هافسل كا سيدادات دكسيوز وصدح يدالكو وقرن قدومي حفيز امتحانات تحت كقرك داود أحمد فرح أي شيء جاي نسيها بسمية وصور لما ذين لما بقبل حريدك على السميين جوابها وقف فوق امتحانات خلقو قاديين وحنو قدومي هو مهند قي لما ب أولادنا ذيك امتحانات كاسية عطى ذيك أسد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم مدن وسير maanta oy taariikhdu tahay shan iyo labaatankii bishii juune sidaad adiguba xoogaad u tahay n kurmiirka ku wada jirnay waxaa inoo soo gabag waxa inoo soo gabagaboobay dugsigii dhexe oo runtii ahaa labiiy labayo labaatan kun iyo zaaid si nabadgelyo ah ayuuna ku soo dhammaaday dalka oo dhan ilaahay baan nagu mahadnaqaynaa waxaa kaloon wesirkaaga mahadnaqayaa sidii hakrasha la'aanta <manyans> ahaydeed noola bilowda imtixaanka ilaa imikana noloo wado wax dugsiga dhexe habay yaraatee wax qashqashaada ama dhibaatayii kama dhicin sidiisana imtixaanku wa sanadku ugu dhibaatada yaraa waxan waxaa weeyi wa wa jiijiidashada wu iska leeyahay oo ardaydu waxbay doonayaan ka ilaalinayaana waxbuu doonayaa oo minhe wixii baa isyardii diida waana iska caadifad yar buu leeyahay

cadow ma joogo halkan imtixaanka lagaga qaadiy waa macalimiintoodii jaamacadday beri u tegayeen waa madaxdii wasaaradda waa wasaaraddii waxbarashada waa ciidankoogii bilaa meeshaa wax cadowa oo ma taqaanaa ma jiro ardayda qaar baa waxaawey yar ners wada ahoo kuwana waa loo dejiyey runtiina mataqaanaa waxaa aada udhex socday oo sanadkan qeyb weyn ka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii oo runtii aan odhan karo wba nooga dadaal badnaa sanadkan maanta ah xalka oo kalaas klaas utegey iskuol iscuol utegayey n waan uga mahadnaqayaa wasiirkana iyo madaxda dhan wasaaradda wasiir kuxigeenkii agaasimihii <imitation> guud agaasimu waaxeedyadii waa la qaybiyey burcoo kale agaasimihii guud baa noogu maqan wasiir kuxigeenku qayb dhan oo iyaduna kamida hargeysa ayuu ku mashquulsan yahay isagaiyo group markaa sanadkan waxaan kaxafiis imtixaan ahaan inagoo kamida wasaaradda haddana mas-uuliyaddii gaarkee imtixaanaadkee noo gaarka ahayd si aan weligeedna loogu caawin bu wasiirku runtii nooga caawiyey oo mataqaanaa noola shaqeeyey taana waan ka mahadnaqayaa waxa kaloo ka mahadnaqaya qolada saxaafada si wanaagsan bay iyaguna runtii sanadka noola shaqeeyeen waa weeye way saaafaddu waaweeye wawaa midyadaa labada af lahoo markay doonaan dadka meeshay doonaan bay kaga qabtaan anaga lakiin si fican bay noola shaqeeye runtii sida wuxu jireen wax balaayoo boomboonisna may sheegin maalinti uga horsina waan ka codsanay imikana waaan leenahay

waan <es> soowada marnay badidoodaala waa soo wada marnay w maanta dhibataa mdae wasii riboskawaha abadena ma jiro da wa ada baaaagaa ada si ugu wanaagsa aribu ksoo dhamaada mtiaankii dugsiga dhee ki kal kusoda markaa wiii waana iyo wii awaamir iyo wi ta w k was wgu bshaareaaraka somalilan oo min arday ilaa waalid ilaa madawene ninkastoo jecel somaliland inuu imtixaankii somalilan dugsiyada dhexey noosoo dhamaaday intai ugu badnayd intanoo hadha a isnoo adha labadaas la waaan ka baryanaa in mataqaana sida ugu fiican noogu dhamaad adada w abadaadhideedaba waaaad u dagaalamasaa haduu yahay mustabalkaaga mustabalkaag d warada imtiaanaadka markaa kl had wax walba lagaa ogolaaday oo

oo maanta ay si habsami leh noogu soo dhammaaday imtixaankii dugsida hoose dhexe fasilada sideedad ay gelayeen ayu gudbayeen iskuullada dugsiga sare oo maanta si nabadalogu soo dhaa dalko dhanba soo xidhmay n runtii aad ba lugu mahadnaqayaa maamulyaashu wax soo baray iyaga ardayda iyo waalidkoodiiba soo dadaalay n waxa maanta noo hadrhay laba cesho oo maanta soo dhammaanaya isuguna gebagaba hadda ku dhow saacadda aan joogno maalintii afraad ee imtixaanka dugsiga sare n waxaan noo hadhay laba sho lad si nabadge noog dhameeyo waxaan aada u bogaadinayaa jaamacadaha qaranka oo runtii ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka iyo kormeerka oo runtii si fiican u hogaamiyey intii imtixaamadaas ay socdeen sida oo kale waa umahadnaqaya ciidanka booliska qaranka oo runtii

ama gaadiid ha noqoto qofka naf bini aadana dhibaato gaadhsiiya dhammaan tallaabo sharciya baa laga qaadi doonaa loogu naxariisan maayo looguna jixinjixi maayo waxaa weeyaan dhibaato kumaynu heshiin waxaynu ku heshiinay dalka inaynu nabadgel ka horumarinno haddaad tabasho qabto adeer oo waalad oo aabbo aganagaa diyaarku noo kaalay haddii kale waxaa weyaa sidaada imtixaankaaga ku gal kuna hungoobi maysad ood ku badbaadi doontaa ilaah iidinkii waxaan aada iyo aad